فيديوغان وحال دها رالي جلنتي داهر على سو اي فرانكو مركو اوغو الرئيس مركب وحنكا عود سنيا داهرو إن يهو قباتاي قب قبي دشاتاي داراران صوتو انتا سا انتا انكو عايادن هل مالين اي جوابن ويلكي قديركي سنواتاي وانا المهد سنتاي وانا هده كبعدي واكو غفانايا هده كبعدينا يسير باكوليهي بلان اي احد iyo inuu saacadda cali oo sabaxdin oo ka tiraashay abbahay waxa uu dhacay oo aniga iga dambeey cidda abbihiisa aan u sheego cidda abbihiisa aniga u sheego waa tiri abda calina waa inuu sidii abbahay waa tiri shan kun oo doolar la siiyo mana ta lacagta waa la fahmay laakiin abda cali inuu san aabba dhihin uu soo sheegay maxaa ka wadaa ma aabba kale yeesa ana warkaas ii jilciyay waa waxa jira mar ma jira abdu cali inuu sheegto oo aabba dhawad abdu cali xumaan aan qor tagnay tii warkaas waa war la fahmi karo oo bisil oo la qaadan karo waa wax la fahmi karo marka warkaas waa la fahmi karaa macnaa oo aabba baana ku noqonay waa ha taas dhimala dees booska aabba nimana aan ku buuxinaa wax ay maalay hadda ari hooyo maan franco ilaahay ku dhaashay maxay ku tiray fuusu ilaahay ku dhaashay adani waay waalidnimo baad tartaa mahe maam franco sigaalkii wax u gala la'dahay maam franco idaa wareertay maam franco cabitaan ku dhexabaysaa kamera ara hadda maxay hadda kuu soo siyaadini inay hooyataad ma ogtahay maxaa hadda imaam franco inaa ku dhashta hadda aan ahda ay tiraah winkii waay waxaan cay ahayn maa ka dheefi may waa sax laakiin waxa waaye muhiimadda waxa waaye micnaha wixii oo jiro micnaha maqalada jiro adiga abti muhiimadda waxa waa inay micnaha ogolaashay qaadato waynimadii ogolaato taas aa muhiim hogta ayo wixii qaladu jiro iyo wixii qaladu jiro micnaha inaa isla saxno ee ana waa ogaanay maanta hooyaday micnaha inay nolosheedu waxba kusoo kordhi karin ana waa ogaahay because hadda qof oo micnaha hadda iyada dakaalmo uga baahan kara ma ii moogta laakiin waxa waa muhiim inaa oga hooyanimadii ogolaato waalinimadii ogolaato wixii jira labada saxo processka deegaanka taasa aanay muhiimaysan odle hadii taas la xaliyana waxa kale waxba ma moogta abti ordadii inada ku keenay xamra kugu soo wadaa ma ka soo qaada adii inada waa diyaar ahaad qofa arintaas ka balan qaad dun fahmi ay oo keenaysa qofka Nairobi engay karaa jiri marka Nairobi dila geeyo qof ka sii qaaya la ma fahmi Nairobi angi karaa dad qofki ya qofka la geena ee DNA-da ah faranka ha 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 keegana marka hadii dheer la geeyo kaaga dheer in la geeyo waa Nairobi asaga hal bar la wada qaadan dheer ma fahmi oo simbol ka macnaa xamar la yeeqay qaado toos loo diyaar la saaray sidaas la geeyo marka simbol ka qaybta kale oo father kaana ma iska dhaafeena marka aad aan barbaada simbol qaadaysi soo kuuma fiicno aniga iyo abdiin oo amar u jooga labadina simbol keenan mar la isku qaado islaam isku qaado sid aga ma soo lade ku tarnaa qof oo sana warkeena ha fiiri abd mi maqla fawzi daahir iyo sukuwaale hooyadii waa dhimatay u soo duugtay mafahant hooyada ha ka samrin waa sax maskaxdu rabaa inuu kaa waalo jihadu rabaa inuu kaa lumiyo hooyo waa hooyo gar iyo gardaraba nama maqal danto way saxan tahay garteedana gar gardaradeedana gar muutala may aniga ujeedkayga waxayba ahayd aani micnaha maadaama hadduu uu waxyaaba u qalaa jiro micnaha in la socdo micnaha in baras diye marto aan maro haddii micnaha micnaha oo diye ka diye oo ka noqoto diye waxa way wixii waalinimada diye waa in ay qaadato oo ogolaato ahayd in ay qalad ka saacad bis intaas aan muhiim iya muhiim ima ma ogtaan in ay hooyada support isiiso taageero isiiso hadda baabe taas waxa dhacday leefkaaga adoo ku jiray ku soo kortay salaama dhiiga ku tiriyay way ilaahay waxay tiri taqaano wiilkayga aniga ma ahana cid kale oo la hadli karta ma lahan marka hooyo waayo waxaa laga yaabaa aabihii adiga ku dhalay dhibaatadii u geysa wali maskaxdeeda ka guuxayo ma fahmay soo marka waxa waaaato marka taasaa keenaysa ma ahane sida kale way kuu rabtaa way kuu baahan tahay aniga saan fahmay
دنا عودايغا iyo wiilka ay haysto ee intaas ay soo korsatay idii idii sakrin aniga kuma dhalay kana dhalay fahmay information aku siinaya aniga aniga taa isoo wada ogeyn aniga ogahay oo information aku siinaya ma prefer Russia mise buuga Russia wallahi waa inta waa ugu sii kartaa laakiin xasaasi taa luqada sida loo duubay marqaati u noqoto bablaha luqayeen ma hadda waxa xasaasi taa diwa luq abti waa ayku ma xiriya wala kala shaandayna ha hordha iyo wiilki uu arkay fiidigaag ma fahamta ay wiilki leftiisii adalbaday DNA oo la dhahay tahay run tahay oo aniga qofka oo hooyada ahay ya inaa waxa ka sheegay dadka soo jira hadla iyo soo igiraayo hooyonimo macnaha inaan hooyis ahay ma aaminsani dareen ahaan ma fahamti haa isagana hadduu wuxuu dalbaday DNA haa ya waa waa sax waxa hadda taagan aydan waxay tiri dahar waan saaxiib ma fahamti haye marka aniga abdacna wala shakiista idan wala shakiista ma fahamti haa wuxuu sheegay qabtay inaan duubay uma laysan ma fahamti ما فهمت حتى مركا وحينو مركا اديغو انا ادكو خشمهينا وحينو كشقهينا ان اد حنقسطو وعدينتو سو هدغنو اني فرانكار هويدا تاهي ابدا علنا اباه يو دي انا كو مرسين اه وا صح انت كدبيه ابدا علنا حكومة تركر فرانكار حكومة تركر لك والدك ما وا صح وا انت الربا انت فهمت آه مركب مام فرنكا وعاسو أنا نوقي لسا الدقال بوغ ووفرطا يا أنا بوغ ووفرطا وقالك نقال قلني يا فعل دهالي ايه عائل ايسي انت داير بالا شاي قرفي uziyo mi maqle baalo u kaarifo yaa gabar ku soo dhiiclaatay ku soo dal wadnaa goysay walaal wadnaa waday goysay qofna la maadi kartaa la yiri mi maqle fawzi abri gabar ku soo dalbatay yaa waa gabadha waa gabar qurux bi ka badatay oo maasha allah ya rabbi gabadha waa soo dalbatay daahir adaa ka wiilku waa ku siinaa salma waa meel sheegin daahir soo qabo salma salmo atard daayro qolka maxkamada baan u meerinay habada yurub ay joogtaa passport keeda ka wadataa waa shidan tahay kale iska arag oo ku dhahno nigaas waa nin maskiino duruf ku soo qareen inta uu gelin waxaan u suurtagalay haa kara soo soo ha u gelin soo soo aan ku cishto maana kasta aan ku cishto ku leexday soo waxay waxaan maahan moqta waa wuxuu daahir keenay anigu wuxuu daahir sheegayaa moqta asaga daacad ay ka tahay ninkaan haa laakiin daahir sheekadan keenay marka wiilka maadaama uu soo ogeeyna ogeysiinay ayaa horo wax dhimaalay wax dhimaalay abti daahir adiyadii dhimaalay aniga horta wax guud marka hadduu wiilka saar gabar u raba daahir oo wiilka aleera u taama gabar ku dirti marka magaalada ma joogto aleera aleera taa gabar guur ii dhisay smaceeba daahir ala arar ya Soo isma geeyaan oo ogyahay Fadi Fawzi ah soo isma daalno waxa waaye uriyana waaye marabiye fiiri habariya fadana ka fog looga dalkii joogine gabar xamar joogto oo qurux badan oo dheela ah lagu daraayo xamar daaro maxaa qaldan aad isku leh fiir sheega waaya ah iyo aniga ka marba ana waxaan rabaa arintaada dhab inaan u daweeyo naagtan aniga waxaan isku haysana maalin kasta qofta waa qof dhib badan oo kaftan badan ma fahmi soo sooy anina inaan kula kaftamo ku dhibo waa jeclaan lahaa kuma dhibi karo waxaan ku dhibi karin qof aan soo u dhasho waalidkiis arag
on hooyal dhihin on aabala dhihin I don't know how to deal I don't know how to deal hadda gabar hadda u buurso gabadhaas hooyo aabo u noqonaysa daahir ayso maxaa ka qaldan foosi gabar uu baahistaay aw gabadhi maalintii dooy daahir marka giiska goorma goorma soo afjaray abti daahir ani aday aan saarnaa raft هذا علي يعني معنا أباي يعني بس يبلك أنت قاعد كين وقصو بارك تاعي دي مالان وحكة تقال واحد صار أبي أستاذ كم جرام قصو بحوار دميها وشاس وقصو بعد قروي سجوا لا بس هو على دميها سدرس هوس بتعرف تيجين يا سدرس هوس بتعرف تيجين ما قال والله ملوق هذا روح نضيف نسور هذه وهذه أتقال أنا waxaan maqlay South Africa ma suqayso DNA qof oo followerkeega wuxuu yiri meel 500 lagu qaada ingiriiska yaqaano ila asbuuc dhan ila soo xariiray asbuuc hore Africa waa la qaada laakiin kulli South Africa loo diraa marka loo mubaarakayo maama abtidaarku waxa jira oo kambiyaal oo xamra jira oo simbolka ay qaadaa oo kiigeena soo baara iska keenay oo jira laba adeel kambiyaal waa la sheegay iyo staalkan waa u maleenayaa inay ku xirayeen qolumi simbolada qaad waa lagu qaada aniga dad xamar looga qaadaan arkay waa lagu qaada xamar meel ka kuma baaraan way qaadaan meel ay geeyeen way soo baaraan waa lagu qaada adiga miimada ina jawaab heshid waay ma fahamti haa diyaarade ubaxay maama franka ma la gaaday ma koobay sheekh ku cabtaa la soo helay mise may aabaha aabaha lagu baaraa bas may may tiiteeda la dalbe aan wa qarximaal dhaxe ha tus hadana tus hadii la soo helay hadii lagu soo diray poosta ma lagu soo dhigay qoraas war maam waxaan waayay maam faranka ka jirtee mid kale duqada la dhalatay maam qabataan waxa daahir ayada laga bilaabo walaashi waxaan baahan ma loo baahan miskeenaysi abtidaar hadda xariir biisa mashquul aan galayay qofkii daahir ku sheegay waan kanaano dadka dhageyso dadka Soomaali waa soo jiray yaqaan waxa la soo wax la waayay la xaqiiqiyay dadka ay ka yaqaan ilaan ka baqno run aan ku sheegno ene daahiro ma noo wacdi koro daahiro dariska ma ay soo sii jiray waxaan wasteer aan soo jiraynio dadku hadda xogay hadii soo fiican walaal dadka Soomaali waagu hore waxa uu leeyahay waa la iska xaraysan jiray bahal xarar la mariyay war xarar uu tiray staff alla wallahi aradaas ka xasuustay facebook shala waxa lagu soo sheegay gabar meel yar oo bush ee lala galay oo wiilal kale intay ku qabtaan oo ninkii cunay uu ka qararay ee iyadii ka duubayeen video fadeexayeen wallahi baydabo oo laga dhaansanay oo ninka oo tishina kiis soo beena ka soo beena ka soo beena wala ka xarrimaha ayo xarag waxaan weydiin ma jira cunug yar xitaa laga dhigay nin walaashi laga dhaansan raba wuxuu gabdhaha xooradooda iyo hawshooda wuxuu uga dhaansanay gabadha niyo gabdhihii niyo maasha baa fiiri fiiri niyo ani hadda business fiican aan ka fikiray inaan sameysto kastuumo oo qufule ee gala kare salaam aleykum ma iibsan kartee dadkan ayaga si bayeen maya inta hore bas dadka meesha ku dhigantahay aagaas loo gudbi karo habada lagu qorona free keen aan leeyahay qasab looga qaada ma in kaada qabta igu darma ahane furaha keen loo dhigo walaa aad xogitaan meeshan ma jiro moogtay waxaan gabdhaha ayaga oo raali yihiin gudaha laba bro oo dhash aan laga agmari karin tuk daahir oo video ku soo diraya wax yar
هاي صدر ما أركيسد عورنا ما أركيسد